وسلم على نبينا محمد وما سنتين شركي إن ما أنت إسبهيسجا عدالة ده وحكوسة بسنية هاي صدقتين بحالة هجرة المهان أيوه الرئيسو سيلي على الدولة النمذا صدقتين مدة حالات كما دحويناها هي الدولة دولة منو تضرب بلاد أنا إلى هذا الشيء سياسة لأن الجارين ومدلس لغتنا عن الجرين وقت كفلنا كرنا وسنجرين مدحونين إلى هذا وسن ديار وهين إن دور شوقت سيدا كم وقتا لغن كيسة هذا الكيسة كي يقدم به ودوس مراب كشاك مدحونين حكو دادي تدك كسور جداهي إن أنا ديار وهين إن أنا محوه حزبية سوبسن إن أنا ستيك هولر كسياسة دا كجرين مدحونين تاس بيانو كشاكي dadka ka soo horjeeda siyaasadaan uga soo horjeedaayay xisbiga asagoo uga horeeyeen isaga intuusan xisbi dhisan ay xisbiga lahaayeen tusaale ahaan warqaddaani waa warqaddii xisbiga anigu aan guddoomiyaha u ahay ma jirin xisbiga xasan sheekh markaan shahaadada qaadanaynay annaga waxaana siiyey guddigii berigaas baarlamaanku ansaxsho sharciga ah xisbiyada hadduu u yaqaano wiilasha isagoo soo magacaawday dadka ay u qorqoreen maba aqoonsaninba kuwaas guddi doorasho ma aqoonsanin annaga guddi doorasho waxaan u aqoonsannahay guddigii sida sharciga ahaa ku yimid dastuurku siduu ogolaa ku yimid sida warqadan ku qoran qodobadeeda 111 G ku dhisay xisbiyada ay guddoomiye u ahaaday Xaliimo Yari dabcan حليمة يعد كستا حلها يسوى الله يقاضي كرا حلكة لكن قدقي هدي المسؤولين تيس حلكة الله يقاضي معناه ماها إن عده هراء حزبه هذا يراعي يسمه مدحونو انتو شعبها ولي بقى نقول حزب جمر كان أساسي إن لما كنا يسجلك شركة دولة بيقول شقينا يا حسن الشيخ محمود مركان أنا قدومي حزبها dadka ila midkaana waa inta badan oo kamid ah intuu sanad isku xisb dhisan xisb dhistaan taa marka waxaan ka leenahay hadalkiisa ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda diyaar u maahan inay axsaab dhistaan xisaaban oo dhisanta laakiin maaha kuwa xisbiga xasan shaqo hoostaga maaha taasi asaan ka leeyahay tan kale madaxweynuhu wuxuu ku dooday inaan la ogolaan wada hadal inuu asagu ugu yeeray niman uu ku sheegay bannaan joog horta bannaanka waa la joogayaa oo dawladda dadka shalay asaa bannaanka joogay haddana ragaa jooga berrina rag kala jooga bannaan joognimada caab maaha bannaanka waa la joogayaa dawlad lagu dhan yahaa jiray markartay dawlad loo dhan yahaa la dhisaa shalay bannaanka uu joogay maantana asaa madax dalka ka ah maanta ragaa bannaanka jooga asagaa berri bannaanka tagaaya taasi waa iska sunnada siyaasadda hadalka uu yidhi waa ku xushmeeyaa igoo bannaanka jooga taasaan ka leeyahay tan kale haddii sharciyadu dhammaato madaxweynuhu oo la gaaro 15 May 2026 waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha carabtu wax ku mahmaahan kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar waxaa adiga gruubkaaga isu sheegtaan beri sharci ma noqon doonaan waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah muddada kaa dhammaatay xilliga la wareega aan hayn dadka Soomaalida kamid aad gaari doonto sideen saas u dhicin dareenkii aad shalay qabtay markaad bannaanka joogtaan qabnaa isagoo saxan qabnaa waliba adigu dagaalaad ku daraysay iyo hal is dilo iyo dadka hal la yadhaysa anagu dheemayno dawladdu waa dawlad sharciya intaad mandate kaysto ku ixtiraamayna adiga madaxweynaha ka ah waddanka dawladda dawlad ka ah laakiin waxa noo muuqata in badanna aan sheegnay madaxweynuhu inaanu u socon doorasho inuusan dalka isku hayo inuusan diyaar u ahayn inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan waana yani runtii fila shaqalada hoo fishay madaxweynuhu gabi ahaan waxaad ku fashilantay la dagaalanka shabaab 9,000 aba 10,000 oo askari oo Soomaaliya in ka badan wax dhintay iyo wax dhaawacma noqday meelihii la wada qabsaday dabcan ciidanka asagoo diyaara istiraatiiji xumo idinka tiina ayaa in badan oo kamid looga soo baxay
اللي هو قدام بيا واحد كمية الدقمة بلعب طولات كذا ماشي حوالي اللي يرادو أو عدمات دولة وكبحان adiguna waxaad wadaa sidaan arkayna maalmahan inaad geda ciidan ku gurto iyo raas kambooni iyo meelaha aan loo baahnayn oo hadda dadka jooga si nabad u nool yihiin waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ku soo noqo dalka haddii inta yaroo ku hartay aad wax danaka leedahay ummadda soomaalida waxaa kuu furan inaad doorasho qabato iyo dagaalku meeshuu jooga in laga sii wado taas madaxweynaan leh haddii arrimaha xisbiga laga hadlana waa taas shahaado xisbi oo haysanaa cidaan haysanin ma jirto adaan kaaga horreynay diyaar aan nahay waxaan xisbiga u dhisnay in doorasho lagu galo dacaayadda raqiiska ah oo asaga iyo tiimkiisu ay wadaan oo dadku waxay diidan yihiin one man one vote ma diidanin waxaan nahay dadka ugu horreeya axsaab suubi xisbina looma sameeyo 4.5 wax loo sameeyo in lagu tartamo waxaan diyaar u nahay doorasho toos ah waddankan ay ka dhacdo inaan ka qayb galno laakiin doorasho nin leeyahay markaa inaan ka noqon diyaar wax nagu qasbaana ma jiraan haddii sharciyadu dhammaato madaxweynuhu diido in la wada hadlo dowlad wadaaga oo ummaddu heshiis ku taala dhiso maamulada maqan la doono wax loo dhan yahay la dhiso dadku qabiilow iska yahay qabiilow iska kala noqon doona sababteedana waxa qaadan doona xasan sheekh waxaa soo yaray maalmahan laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yiri wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof xamar qora ku qaadan karta male on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anoo ku hadlayo wasiirka waxaan u malaynayaa xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo xamar isaga darantaan u malaynayaa waa run xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn laakiin magaalada muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran wasaaraddu ka mid maaha wasaaraddu hay-adaha ammaanka yaran sugan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka yaran sugan waa ixtiraameynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka waa ixtiraameynaa waa ku garab taagannaha shaqada ay noo hayaan bulshada soomaaliyeed u hayaan waxaan ixtiraameynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay qatarina ma jirto qof kastoo soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan dadka ugu horreeya u baahnaan laakiin ammaankaagana sugi ma karo saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaalada ka mid mararka qaarkood waxaa isxabaday ciidamadii dowladda sida habeen dhawad dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen marka xaaladda halkaas taagan ninka dhahaya hub lama qaadan karo asaguna awood uma lahayn uu sheegtay hubkana dee xiise looma qabo ammaanka lagu sugaa qof kastana ammaankiisa wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata wasiirku 4 wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran marka isaguna wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto qoran lama qaadan karo yidhaahdo aniga kaliyaa wadanaya ammaankana sugi ma karo waxaan isku wareejinayaa dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya wasiiru taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboon inaan dhahdo u noqonaya wax intaa ka badan ka dhihi maayo soo haray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ninka labada wasaaradood korka laga saaray sida muuqatana aan qaadayba karin wuxuu yidhi wax service ah oo dadka soomaalidu dowladda ku leedahay ma jirto gaar ahaan caafimaad iyo waxbarasho dowladda laguma laba yidhi maclasif waa wasiirka dastuurkuna wuxuu damaanad qaadayaa bulshada badqabkeeda faydhowrkeeda nabadgelyadeeda waxbarashadeeda qodobada 25 soddon intaasoo dhan waxay ka hadlayaan xaquuq intaasoo dhan waxay ka hadlayaan xaquuqda shacabku dowladda ku leeyahay waxbarashada oo free ah ilaa dugsi sare laga gaarayo biyo nadiifa dadku inay helaan daawo free inay helaan intaasoo dhan waxaa ka hadlaya dastuurka oo isagu wasiirka ka yahay runtii anigu hadda ma garan karo backgroundkiisa waxbarashada laakiin waxaa muuqata inuu soo akhri ardaygu waxaa la rabaa casharka inuu soo qaybo berri imtixaanka intaan la gaarin la rabaa marka wasiirkii dastuurka hadduu leeyahay dastuurku wax damaanada iyo xaquuqa shacabka siimayo
هذا الشعب كم عشرة الله أكبر أمرك مقريال قدستا وأنا قلنا أنا نقصو على الشعب كله أكسب ببلغ إن لو يرى هذول نلقى كمره وضدك الصوماليين وحقوق الدولة دود كمره حلا يوقف ضدك الصوماليين لو جستي وأنا أرن مضن الشعب كالصوماليين يكدعوا ذا إنه يدعويان وزيرك هدي وح ضدك اللي قاضي oo aysan ahayn in wax dadka ku soo noqonayo canshuur oo public service lagu qabanayo wasiirka waa su'aal laga weydiiyo meesha la geeyo lacagtiis waxa soo haray